garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayay ka soo degtay diyaaradan oo ka timid waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta waana diyaaradii saddexaad oo sidaa shaxnad gargaar ah kaasii way ka soo dejisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kala wareegay gargaarkan mas'uuliyiintii la socday diyaaradan ka timid waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaarkan la gaarsiin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dalka waxaana ay sheegtay in lagu bilaabi doono maamulka Hirshabeelle oo xilligan dhibaato xoogan ay ka taagan tahay dhinaca wasaaradda gargaarka iyo dhinaca guddiga gurmadka abaaraha ee Jamal magaalo joogo awalan waxaan soo dhaweynaynaa maantana sahay kale oo gargaar oo nooga timid walaalaheen Imaaraadka Carabta waxaana la joogaa safiirka Soomaaliya ku fadhiya Akhi Caziis Maxamed iyo ra-iisul wasaaraha Imaaraad oo ah isagana Maxamed kale waa sahaydii oo sii soo daba socota gargaar ee loogu talagalay arrimaha bini'aadamnimo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha gobollada dalka maantana qaar baan sii rarayna dhinacaas iyo Hirshabeelle raashinka horo yimid si loo faaruqiyo baqaarka ballanqaadkii Sheekh Maxamed bin Zaydna ay ka dhabeeyeen sidaasi la mida Sheekh Xamdaan ayaa ka hadlay bin Zaid raashin keliya maaha dad iyo dunya ayaa biyo u dhammaanaya waxaa la bilaabi doonaa gurmadkii biyo dhaaminta ee dadkii dunyada ahaa haddii allaha uga kala ogolaado sahaydaanna waxaan gaarsiin doonaa dowlad goboleedyada kale si meelaha u kala dardaran dadka ku nool ee soomaaliya loo gaarsiiyo cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.